rajaynahay anaga oo ruuxmaan aan ka sheegaynin ayaki odayaashoodii wax garadkooda anaga qaas ahaan tiimka isku duuban oo reer wajeer ee afka reer wajeer dhammaan ku hadlaa siransoorka sokow ayaa waxaan kasnay talabadan idoo jirtay reer wajeer ay tashanayeen nairobi lagu tashanayay wajeer lagu tashanayay ee anagan bal waxaan dhahnay adeer markaas adiga aad qalays anagan waa qaybinaynay waxaan kasnay ninkii wajeer badbaadin kara inuu yahay gafanaha macanfaay midda kale walaalahayn waxaan rabnaa annaka waxaan nahnay aqabadoon duqo macanfaay aan aqabo la rabnaa aqabo kuraan u rabnaa inna la siiyaan rabnaa ilmadeerta kolley waa isnaqaanaa dadka hadda taagan qofka maasrooyaanaanay duqaan waaye waddankan inaad isbedelo oo wax laga bedela waan rabnaa annaka adinkan waa rabtiin walaalahayno waxaan idinka baryayn waxa waaye duqu inaad kuri soo siisiin ilaahay guusha ha na siiya ilaahay guusha ha na siiya ninkii keligiis aqal gaar in gala raba waa laga soo baxay saanaan iskugu xiran aan way maadnay aba korey ka koraan ugu hortagnay meel intiin marnay waa isku xirnaayeen walaalayaal duqa maxamed ibraahim cilmi oo macanfaay kuma dhacdeer annagaa intii u tagnay soo dhaani soo joogso wajeer way kuu baahan tahay wajeer maanta wax soo celin kara isu keeni kara adaa ka jira inta mashaaraca ku socto anagaa dhahnay idoo saas tahay waxaan xusanahay ra'yadaas walaalayaal aqiba doonaan nahnay aqiba kuri doonaan nahnay ra'yadaasow waa ducoynayna waxaan rabnaa duqaan inaan nala qaadinoo nala dhisi insha allahu tacaala duqaan waxaan u malaynaa jeer aan doorane waqtigii doorano dalkan aad maamulay hay-adaha dowliga oo dalkan darteen loo keenay adulhee heebay dalkan meeshii daran daawanay daliil hogdood laheen runtii lama daaf maree duqaan waa loo darsaday saraadaa keentay ninkaan aad u joodiin iskama socdo maantana maara waxaad lahay ma rabaad lahay gafana dowladdaas intays wayfaad naga dhex galay anagoo mahadinay waa u darsanee tuugaan la heeraartay tuugidii iideed wax soo baxa waa la waay wax la qoraa oon la arkaynin wax la sheegaa oon la maqlaynin ay noqdeen marka bilcaanta waxay leedahay markii imagaan doorashaa soo gashay la yidhaah waxay saraadinay maxamed faay dhaqankiisii waxay leedahay islaanka wihiiliyow masaakiin mahagradow maxamed faay hagar malaay hogaamiyiin looga dhiga bilcaanta markay saas dhahda anigana waxaan leeh ilaahuw ku baryee maanta waa burqanaa oo beyska maanse galaa baarankiin ku dhuwaaqa bacleelaan ku jiro ah iga baajinin nin sambuugu u dhiib ilaahii ka baqaa ballanbaajis aheen boqortooyo aqaana beesha ay ku qancaysa beligiisa san yah rabbiyow nugubaal waxa la wadoon saan dhaanaba duqiyo tusbax laalaadinaa golada loo soo fadhiista waxaan dhexda u soo xiranay oon halkan u doonaynaa in aan soo dhisno kuurahana aan siino maxamed ibraahim cilmi oo ammaantiisii wuxuu soo qabtay dhammaan laga dheregsan yahay unbaan maarakin oo idinku baryaynaa inaad siisaan iyo ku-xigeenkiisa wardheera iyo laynabkiisa kale maarakin oo cabdow ama maarakin oo cabdiraxmaan oo maarakin oo senata asigana ah iyo gabadha walaashanada iyadana maarakin oo ku soo biirtay hadda laynabka marka hadda aan isag fadhin magaca iyadana ma iyadana anise rashiid waaye anigana mahad rashiid waaye walaashay waa gabadhaas halii soo dhiso insha allah aaba arkaayaba red carpet waa dhigteen in la dhaariyaan u malaynayaa maxamed faay waaba siiseenba wax la weydinay ma laha hadala oo loo badinaana ma laha laakiin nima yow sida ay red carpetkan gaduudan aad u dhigteen ninkaan ogaadina walaalkayn cabdiraxmaan aha hallayna sidaa ugu dhiga fidiya waxaa la yisir soomaalidu waxay kuma mahadaa waxay isha haysa ilaalo ka dhan annaga maanta dadkii intiidun kugu imaada farxad ba umahadli karnaba waaba ishaarada maxaa la yidhi ishaarada waay marka adiga marka wax kastaba daliil yanfua safaheli maxay tidhi nimawingo daliilka waaba arkihaynaa sii saliyow sheegay kabedka waaba diyaare dowladdan soo waaba soo gashay shulqu waay waa ku jirtaae ilaahay tu baraka qabta laha nooga dhigo
تلقو قيرنا الله نوقدكو دات كان ودات تصبح التوبة اللي راه دواي رعلا سادو مغلا تصبح إيو التوبة مولع وين تؤشاقي أحمد عمر أحمد مع العمر تصبح وون أذكار إيو ورد إيو خير مقالة ساكم مركز سوقلين موسيقى لغو مسوقلين وحارانا لغو مسوقلين تصبح دالغو سوقلين إن شاء الله تعالى كامبين كان روحو نقونا كامبين روحاس إلهي رهالكيه لغو وضا وحاران لسكفو غيا وحو إلهي قدرنا وانكو كالصونان مد الله هذا الوعد يقاذي ورد بلان كذب تصبح وان قادنا توبرا وأقبلا وجير أنكو آمنا وراء الكير محمد فاي مس مغلا هنا وجير واو وريرته ورابا ويرا هلو ودل سنكوي عيه وذا هذا الوعد يقاذي ورد بلان كذب تصبح وان قادنا توبرا وأقبلا وجير أنكو آمنا وراء الكير محمد فاي محمد فاي تلقوا حنو شاقا واقعني نبض ولا لدها وحقلوا النبض وساي تبين دمر كانوا سوي معني أنا قرر الله سو اللي بين بيك على السنة هنا أن لب بلاد مال سكوب ما دون كد عوي سنين يعني هل مال سكوب ما دون كد عوي سنين مركز عن شو هذا محمد باي واسوق كان عن قان ماشى صلوا وخذوا أرت دبر قبصة مد اللبات وحن كدرة وتكون سو دواني إلهي هديت كرسي وقوف اللي سو النبض نو جارسية دت كرد عن مساكين النقضي الروجر وحقبت ما أنت وحويه وحقبت لب اللعبة وحده رأي هلان وبيد بيل كاس السيد اللي هو بحين كره نك غير ويكونتم كنتم كن كم قنت هاي لقب باللعبة نك هاي اللعبة بقولهم اللي كبرن تاين قدام بيا وتسوى كعسنا هنا وودن كوجر كده حتى أنا قدان سهم مني سهم كده راي دبده دوحان أرجني دنتير علاس دنتير وجر كونتي وحان كأرجني أوريغان إلويغان محمد فاي حلبان كهروجر إستي إيتر بجانجري وسير كينن أهاني جري أوريغان سو إكسبيرت لمدر ديرن سو شغي منفست ديس إيو مارتي شوردي بنيدون لقل لي مركان حقي جني رونتي أناغا واكو قنعني وانا سو قنعني أردواو كراسا وراكو حينا لنكال أم حينا بالله ما هو قال أنا نفتي ده أسمانه لكلا دور الماية أنت كل ساعة ترى وسي أديك أتاعي لينا إن شاء الله إلهي حق زار ذيك ما تعرف تونا أقول أنت أنا وأنت سليه وحنقوش يا جا ماشان أنا يا عيال ناس ليران إيه مارتا مارتا تقولين كده وحنقوش يا جا تلو والو قاري والو قاري والو قاري عند بوساس تاي قف قلاشة أفكي دان لانكو ديه دور مجرة وآلوكو قادو قفرة إن شاء الله تعالى بحان دين شاكا دوكو محمد فاية سودواو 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 بكون دي كوجور سودواو دل كادوكو سودواو دات كادوكو سودواو نين مرتا متي آقابدان وآلوكو سي وآلوكو سي وانا ديبني وانا ديبني وانا هلي وانا زوغلي السلام عليكم شان وحبادنا جوغو أنا ري الله نواهي ري قريب نواهي ساكا قريبان كسوكعي طبعاً كوي طبعاً أذيان نحني غرفة كسوق عنا درتي سالو سوق عنا كارجاي نوا جوني ما سان كسوق عنا درتي سالو سوق عنا أبد الله مجلس قليت بحنا أنا وهو غرفة جوج كده الله مارك أسوق كده الله مارك وحه وايو هذا أنا أرد سين ملاي نانين كور كيسوا وينادي والله أساي رنتي والله أساي لول كاو أساي تل كاو أساي ماركان واسوق لين شو لقان كسوق سين خير الله كسي تشرني انترست ديرر الداس وحان كردح عرقني غافنا محمد إبراهيم علمي أناقي مزولك إيني هادين انترست دي طولك كردح عرقني إذن كانوا وحان إذن كو عسنين هاينا نوكب ناتان نالا سودستان إيدو عبسلانه محمد إبراهيم علمي غافنا محمد ما أنت وحان وي ماني إن أن إذن كان سنو عصيق أناقي عصيق أناقي وحاوهي إن أدنى لدستان دولة دي أجوران دولة دي صوماليات يا دولة دي دغودية كل إسكو جران أناقو ما دوني إن دولة إسد حقابل كلا حما دوني إنو دولة صومالي يا مسلم إذل بأي كم مقدان ماجوريتي يا ماينوريتي بو أيانو دوني إنا إن شاء الله تعالى وحانو دوني إنا دولة أخذ ما يسودتك وأليكت الشعبك كو كو ك ك قبل قالت اسمها قبلك
ayaan doonaynaa insha Allahu ta'ala waxaan in kugu iimaanay inaad na garab istaagtaan codkiina na siisaan noocodeysaan tarikh 9 haduu Allah idmo insha Allahu ta'ala annagu waxaan u sii doonaa dowlad loo dhan yahay Reeldaas Reewajiya South Reewajiya North Reetarbaj Reewajiya West kulligaan in dowladan u dhan inaan dhisoonaa mayna insha Allahu ta'ala dhisoonaa insha Allahu ta'ala idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad garab istaagtaan nahil maamil tarikh 9 markii la gaaray Cabdiraxmaan aadan magac ay ugu qormash naad codkiina isisaan si farxad leh si reer reer leh insha Allahu ta'ala marka reer wajeer waxaa loo baahan yahay mas'uul oo sameeyo dhibaatooyinka ama ka samata xeer reer wajeer dhamaan wax haasto dhalinyartii waa shaqala'aan dumarkaydi way rafaadeen shaqo ma lahan wax lacagti kulli hal nin baa jawaan ku xaabinaya waad maqashan ama leh ya ma dhacistaas maxamed ibraahim cilmi dowladdiisi taasi lagama filaayo aniga waxaan rabay kursiga senate intaanan deputy noqon governor walba oo wajeer ka taagan aan la kulmin governor walba la kulmin waxaan arkay midka kaliya doonaya inuu si cadaalad ugu shaqeeyo reer wajeer inuu yahay his excellency maxamed ibraahim cilmi sababtaas ayaa igu la qasabtay haddaan kulliiba aan doonayo madaxtinimada inaan soo raaco maxamed ibraahim cilmi waxa kale oo in ka cusanayaa inaadan nagu ceebeynin cabdiraxmaan senator cabdiraxmaan aadan oo la dhahaa cadow juwa magaca cadow magac qof kalaa jira cadow leh marka cabdiraxmaan hadaa tirahan kulliib bay ku qoran tahay cabdiraxmaan aadan balla asagana inaad soo doortaan senator waxaan rabaa reecaldaaso inaad sidaad maartay mahadaad u leedahay in sid ay soo qaadeen waxaan jeclahay sidaad noo soo dhaweyseen sidaad noo soo qaadeen aad iyo aad aanku mahadcelinaya waxaan leenahay midda iidood ka shalayn doonin insha allah dowladda ay reer wajeer u dhan yihiin oo cadaaladda ilaahay cadaalad ah inay la heli doono oo midda u horeysa arki doontii reecaldaas bisha 9aad inay wasaaradaha dowladda county kulli inta maadi doonaan tii biyaha injineergaas inta maan doono wajeer loo doonaynin moh dhaktarka weynaay inaas inta maadi doono oo kulli ay la imaadi doonaan lacagtooda kuyay xoolaha xanaanadooda suubinaay kii maartay suubinaay kulli marka waxaa la rabaa dowladdaas oo cadaalad oo reer wajeer u dhan yihiin oo shaqaalaha cid walba ay ka muuqan doonaan laakiin shaqaalaha marka la qabay la qoro shaqaalaha oo reer wajeer kulli u shaqeyna ay noqdaan reecaldaas isku arki doontiin bisha 9aad insha allah marka bishaseeda soo galna kii wata injineer inta maada wixii reecaldaas constituency asoo lacagtiisa wata aas inta maada contract andaas bixiya meeshaan reecaldaas lagu bixina meeshii wax bangigii lacagta dowladda inta la keenaa insha allah reecaldaas butea la geynaa waxaa la geynaa maartay giriftu waxaa la geynaa tarbaja waxaa la geynaa wajeer iyo habaas weyn insha allah waxaa kaloo maarta saad leedihiin tuuganimo iyo musumaasuq 10% waa isku dhammaanay insha allah dowlad cadaalad ah oo muslimiinta iyo dadka wajeer kulli u shaqeyna yaa la hela dadkii deynta laga qaba oo la ceertay insha allah lacagtooda waa la siinaa maxay le reer wajeer ay deyn ku tahay magaciina lagu qaade dadaan dooranaa ama deynta geli dadkii shaqada qabtay oo shaqo run oo loo jeeda ah oon been ahayn lacagtooda dadka loo horumarinaa iyo ay helayaan lacagtooda insha allah haddaas ilaa yiraahda ma jiraysateen ama 30%ka la sheega waa xaaraan diinta islaamka waa xaaraan dowladda kenyana waa xaaraantaysa midda kale shaqada shaqaalaha dowladda dadka u shaqeyn doonaan gabdhaha iyo wiilasha lacagtii loogu talagalay meelaha laguma ballaqaysanaya insha allah lacagtii odayaashu sheegeen waa imaadaysaa waa ku shaqaysanaysiin dadka xoolo dhaqatada xoolaha ka soo dhammaadeen abaar weyna laga soo baxay insha allah ayagana waxaa lala qabanaa lacag la siiya xoolo la siiya oo maarata xoolaha ay ku noqdaan sidii awel aan yeeli jirin la yeeliya lacagta kaashku hangasef la siiya si ay ku soo kabtaan oo abaarta ugu soo kabtaan biyaha caafimaadka cilmiga kulli waa xoogaa loo yeela waa soo waa dadejina insha allah waxaa la yeela
isbeddel oo diiniyad oo ayaa la keena ma dhici karta inaan muslimaan aan dhahna ummadan aan qayaan been aan sheegna ballanta aan ka baxna ummadda lacagtay leedahay maskiimaha leeyihiin aan cunno taas waa la bedelaa culamaa la qoraa wood walba waxay qabaysaa nidaamkiida in lagu bedela midda kale oon rabna waxaa inaa shacabka yaalala tashana diinta islaamka waxay amartay madaxda inay la shuureysa ummadda ay maamulayeen dowladda kenyana constitution waxay leedahay participation lacagta marka cilaas la keena dadka shaqaalaha dowladda waa wareegayeen maxay idin daran ay idin dhihi doonaan taas oo wixii idinka sheegtiin yaa sanad walba lagu tallaabo qaadaa insha allah madadeeda maxamed ibraahim cilmi maxanfaay haddana maxamed wajeer ah waxaan idinka ballan qaadaa abaar ka hortag in la soobin doono oo cows meel walba wood walba laga beeri doono oo markay abaar imaado loo baxa oo bal la dhigta oo wax loo baxsada la hela waxaa kaloo ka ballan qaadaa suuq joogto inay xoolahooda loo hela waxaa kaloo laga wada xool dhaqato waxay jecel yihiin ammaan ay jecel yihiin ammaanka inaan ku dadaalna oon reer wajeer midayna oo reer wajeedoo mid ah waa marka waxaan idinka codsanaa oo idin baryayna sid noo qaadeen a ahaata kuraha aa noola wada rida waa ogna mca badanaa taagan mbiyaalaa taagan waxaan weydiisanaynaa annaga oon ka rabnaa kuro aan ka rabnaa kulligood aan ka rabnaa receldaas kulli aan kuraha ka rabnaa haddaanaana tiim wajeer tiim tusbax haddaan nahnay tusbax io towba maxaa u dhahnay inta dembi ood sheegayseen ayaan haddaan koola galnay reer midka haddaan nahnay.